muuqaal iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku taageereen shir lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo lagu qabanayo gobolka Sanaag bisha 7-aad ee sanadkan shirkaas oo lagu magacdaray afgarad iyo ayatalis muuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay si mugla u taageersan yihiin shirkaasi iyagoo arrimaha iska hadlayana waxa ka mid ah hadalladoodii halkan waxaan isugu nimi inaannu taageerno shirweynaha beelweynta biciide ee ka dhacaya gobolka Sanaag ee lagaga dhawaaqay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Taariikhda uu dhacayaana ay tahay bisha 7-aad sida loo asteeyey. Shirweynahan horta taageersanahay sababtoo ah isugu nimi waa inaan shirweynaha taageer. Waxaan kale leenahay oo tala aan kusoo jeedinaynaa shirka laba qol ah ku dhawaaqay oo Hargeysa kaga dhawaaqay labadooda shir bay sheegeen. Waana madax dhaqameedkii beesha tan bay ahaayeen labada qoloba. Labada qoloba way mahadsan yihiin. Nin ba laga hayaa isagoo cayaar guda intuu meel yimi la isugu yimi oo dadku soo wada tegey. Ayuu dabka meesha laga shiday iyo deriska meesha wadayaan isla doonashay leh. Waxaan leeyahay labada qoloba de waxay ku baaqeen waa shir weeye. Waxaan leeyahay isla doonashay leh. Waxaanse leenahay shirku annagu waxaan taageersannahay waqtiga qolo hore ay ku dhawaaqeen ayaan taageersannahay. Qolada kalena waa waayeelkaygii, waa madax dhaqameedkaygii, waa siyaasiyiintaydii. Waxaan leenahay aflagaadana ma jirto, iscaabeynana ma jirto, isreereehna ma jiro. Waxaan la kaa jiidan maayo dad isku mid ah baynu nahay, sabaynu la wada socona. Waxaan leenahay soo bayra muujada maanta beeshan beelweyntan biciide waxay u socotaa inay shirto, weliba shirto intaan doorashadu dhicin ka hor. Marka waxa weeye muujadaas xaggeeda ayaanu la soconaynaa, saasaan qof walbana kula talinaynaa. Halkan waxaan isugu nimi inaan taageerno shirka beelaweynta biciide ee ka qabsoomaya gobolka Sanaag ina isugu yimaado bisha 7-aad 15-keeda sida ay hogaamiyeen qabanqaabayaashu. Waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo anfaca beelaha weyn ee biciide. Waxaanu ku talinaynaa in laga soo wada qayb galo inaanu taageerno shirka biciide ee lagu dhawaaqay ee cuqaashu ay ku dhawaaqeen iyo salaadiintu iyo madaxda reerku ay kaga dhawaaqeen Hargeysa, kaasoo ka dhici doona insha allahu tacaala sida la asteeyey gobolka Sanaag taariikhdiisuna ay ku casteysan tahay bisha 7-aad 15-keeda. Shirka ayaanu taageersannahay, taageero mug iyo miisaan leba aanu shirka la garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ciddii kale dhammaan beesha biciide yuunis in waqtigaas laysugu yimaado oo la wada taageero oo waqtigaas shirka waxweye uu ku qabsoomo. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa shirka ay ku dhawaaqeen. Siyaasida nimanka siyaasiyiinta ahay waa siyaasiyiintii reerka ee beesha waa soo dhoweynayna. Waxaanu leenahay meel dalooshaha ka ursanina shirka. Shirku waa shir nabadgelyo, waa shir horumar, waa shir xukuumadda Soomaaliland taageeraya, waa shir beelaha Soomaaliland oo dhan nabad iyo daris wanaag kula noolaanaya oo ugu baaqaya, waa shir horumarinaya beesha danaheeda iyo waxyaabaha ka daadsan, waa shir horo la damcay in lagu horumariyo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.